وجيران لحية تبنقف فلسطينيين هيا لقد لي قسا تن إيا تضبدي أكتوبر وحا دات كواي هايان دمر إيا عرور سعر حندراء لوغو بيكسدي غريهودي إنك بدن نفر تن كن أو شعب فلسطينيين هيا سيدو كلا لقود عواي دو قيمها عركا إيا دولكا لوغو بيكسان إيا فلسطين سيدو كلا نوحا لقود بربوريي إنك بدن بقول غري oo ay degan yihiin dad shacab ah oo ku yala deegaanka Rafa todobaadadii ugu dambeeyay dhaqaatiirta aan xuduudka lahayn ee adduunka oo warbixin soo saaray ayaa sheegay in tirada dhimashada iyo dhaawaca ay dheertahay dad shacab ah oo la laayay dadkaasi oo ku hoos jira guriyahoodii isla markaasna ay ku dumeen waxaana lagu dul qoray gidaarada hadhaaga dhismayaashaasi magacyada dadka ku hoos jira waxaana laga dayrinayaa in nolol lagu gaari doono dadkaasi oo dhismayaashan qaar kood ku dumeen kuwaas oo lagu qiyaasay dhismayaashaasi inay ka koobnaayeen 3 dabaq ilaa inta u dhaxaysa 10 dabaq oo shuba ciidamada Israa'iil ayaa duqeymo aan kala joogsi lahayn dib uga bilaabay qasa kadib maalmo kooban oo laga hirgeliyay xabada joojin si gargaarka bini'aadantinimada loo gaarsiiyo dadka ku tabaaleysan ama ku dhibaateysan deegaanka qasa waxayna ballan qaadeen inay sii wadi doonaan Israa'iil duqeymaha dagaalka iyagoona culays ku saaraya xoogaga Hamas inay gacantooda soo galiyaan dadka ay haystaan balse Hamas ayaa diiday inay wada xaajood la gasho Yuhuuda inta ay sii wada duqeymaha ay ku beegsanayso dadka shacabka ah ee u badan dumarka iyo caruurta haddaba ergeyga gaarka ee qaramada midoobay ayaa waru ku baahiyay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in xasuuqa dadka rayidka ay tahay in la joojiyo iyadoo isbitaalada qasa ay la halgamayaan lana daala dhacayaan sidii ay u qaban lahaayeen tirada dadka falastiiniyiinta ee daqiiqad kasta ku dhaawacmaya dagaalada ka socda deegaanka qasa kaasoo ay ku beegsanayaan ciidamada yuhuuddu ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو لهين وغوتشي وإيشا بليك تيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبر كقابن 121